مدحوين كو حقينك سومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي ايا مانتا حرقة كتري اسمها هوتيل دمال اي مقالة بربراء اي بانك الدهاب شيل اي مقالة بربراء وحانا مناسبة دا سيلقة كتري اسم ياشاسي حرقة كسوقيب غلي حبنا كميدة قلها وسيره دا قناعساتو سياسيين اي مرتي الشرف كلي او آدو ترابدن قدوم يها شركة دا الدهاب شيل جروب محمود سعيد دعالي ايا شرحي اسم ياشان يمهيمو دايولي يهين مقالة بربراء حينو كفرين او اسقون نيمي لما مرشو او كلا اح خدنال كان دمال ليلاه دو اي مكا اينو چوغنو هادا كوچرنو ايو بانك هادان لما دا كلا قادو بانكو سيدا اكتهين و برانش بانو كفرني بربرا ايام شقين اي اما بلو inkastoo maanta officially u furmay laakiin meelaha kale oo de ka shaqeynaya waa ogtihiin Somaliland iyo Soomaaliyaba intaana waan idin sheegayaa marka dib ugu soo laawdo laabto banku maalgelin badan baan ka sabeynaa ee Soomaalidu degto iyo Somaliland oo ugu badnaato magaalada Hargeysa weelahay mahadi haddii la eego magaalada Hargeysa daarahan quraxa badan leh muraadada lagu xardhay inteeda badan waxaan oran karaa waxa maal galiyay banka Hargeysa ee dahabshiil bank barbarana waxaan ku filaynaa inay 5 sanado soo socda iyadoo ay muraado yeelato oo shaaraceedu isu baxo farxad weyn bay noo tahay inaan ka qayb qaadano dahfurka damal hotel ee magaalada Barbara oo runtii ah hoteelkii ugu horeeyay ee noociisa ee magaalada laga furo waa hoteel biricna ku soo kordhiyay ee shaqaaburna ku soo kordhiyay shirkadda dahabshiil ku hanbaliyeeyo dhismahan iyo maalgashiga kale ee ay dalka ka sameeyeen waxaan ognahay oo soo bandhignay in shirkaddan tahay shirkadda dahabshiil iyo shirkada kale oo runtii reer Soomaaliland inay qabtaan in ka badan inta maxay tahay wal banan bicid kale ay qabato marka waa bogaadinaynaa shirkadda dahabshiil group horumarkan ballaadhan ay ka sameysay guud ahaan dalka si gaar ah maanta aynu halkan hudheelkan weyn ee qiimaha leh magaalada madaxda gobolka saaxil ku soo kordhay aynu u joogno aad iyo aad baan u bogaadinaynaa waa loo baahnaa hudheelkan magaalada Barbara waa looga baahnaa kuwa kale badan waynu uga baahan doonaa madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliixi oo gabagabadii munaasabadaasi soo afmeeray ayaa ku hambalyeeyay ganacsadahani dhismahani quruxda badan ee uu ka dhisay magaalada Berbera iyo welibana ganacsigan uu ku soo kordhiyay maanta ka dambaysa ama sanadba sanad ka dambaysa ku soo kordhinayaan dalka oo ah mid loo baahan yahay oo saas la wada qirteen maalgelintu qiimaha ay leedahay aynu wada garan karno mar walba loo baahan yahay dhammaanteen ina soo dhaweyno dalkani maanta waa dal curdina muddo dhowraata sanadood baynu soo yabyabnay meel wanaagsan baynu soo gaarsiinay nidaam iyo kala dambeyn iyo dowlad baynu dhisanay markasta oo waxaan u baahanahay in halkaa laga sii hana qaado aad iyo aad nabad baasatiin waxaan kala Cabdiraxmaan Maxamed Cige telefishinka caalamiga ee Saab TV magaalada xeebada Berbera.